wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo mar kale dib uga qarxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa faah-faahino dheeraada laga helayaa dagaal mar kale saaka dib uga qarxay bariga magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool kaasi oo u dhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa sc oo roondo waday iyo kuwa somalilan oo si kadisa isaga hor yimid bariga magaalada laascaanood wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu bilowda salaadii subax kadib islamarkaana uu soo gaaray eesaaka barqinimadii waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinaca labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka culus laga maqlayay meele ka baxsan agaga lagu dagaalamayay ila dadka deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada s c ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka somalilan sidoo kale ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saaka ka, ka dhacay magaalada laascanood waxaana haatan xaaladu ay tahay mid deggan dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay uu khudbad jeediyay madaxweynaha maamulka somalilan isagoo sheegay in dhankooda ay diyaaru yihiin heshiis iyo xabad joojin balse mar kasta lasoo weerara ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay is-difaacaan dhanka kale waxaan weli guulaysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda magaalada laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mida dowladaha deriska ah balse aana guulaga gaarin si kastaba dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah waxaana ka dhashay dhimashada boqollaal qof dhaawaca in ka badan ee kun qof iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka ee ku noolaa magaalada laascanood iyo agaga u dhow wixii waraa ee kusoo kordhaa xaalada magaalada laascanood iyo dagaalada ka soconaya halkan kala soco daawade fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade muuqaalka ligetob oo usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada nagu soo biir xoogta t v mar walba kala soco xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo ka turjumaya xaladda dhabta ah ee dalka ka jirta xogta waa isha koowaad ee wararka iyo warbixinnadii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda haddii aad nagala socoto youtubekana fadlan sabskribe taabo muuqaalka laagdheh una sii sheergarey saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada